munaasabadda oo ahayd mid miisaankeeda la isla markaana taageerayaashii iyo ururadii arrimaha bulshada ee gobolka Sool ee xisbiga kulmiye ee taabacsanaa kaga baxeen isla markaana ku biireen xisbiga Wadani ayaa ka dhacday hotel Xamdi ee Laascaanood. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay haldoorka iyo hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ururada dhalinyarada ee Ugbaad iyo garabka haweenka ee dalladda Nagaad ayaa ugu horeynba sheegay in ay maanta tala iyo wada tashi kaga baxeen xisbiga talada dalka ayee kulmiye isla markaana ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Astaanta nabadda ee gobolka Sool Marwa Carfi Jaamac ayaa iyaduna ka dhawaajisay in ay maanta guul u tahay xisbiga mucaaradka Wadani oo dhalinyaradii ugu badnayd ee gobolka Sool ku soo biireen isla markaana waxay dhaliilo u soo jeedisay xisbiga kulmiye. Cabdiqaadir Hagar iyo Cabdirasaaqar Doofe oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa soo dhaweeyey taageerayaashii ugu badnaa ee kulmiye ee ka soo digorogta xisbiga muxaafidka ee kulmiye isla markaana ku biira xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaan ka soo hayaanay xisbiga kulmiye, waxaan u soo hayaanay xisbiga cadaaladda iyo sinaanta ee Wadani. Waxaan u malaynayaa waxaa la isomaan ku maamala waaweyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka maarkaan kulmiye maanta way u dhamaatay. Waxaad ogtihiin xag la toosiye intuu doontay oo issa sharaxay oo muuse bixin ku xigeenkiisa isu sharaxay in laga qaaday foodkii. Waxaad garateen dantiimii dhalinyarooy, waxaad garateen aayihiimii dawla xisbiga Wadani. Waanidi soo dhaweynaynaa soo dhawaada aanu leenahay. Waxaan usoo jeedinayaa xisbiga Wadani meel kasta uu joogo waa maalmihii u dambeeyey ee kambaynka dhexda in xariga lagu xidho. Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqataa in ay soo wareegayaan labeentii ugu dambeysay ee xisbiga kulmiye kusii dambeeyey. Marka aad aragtid in labeentii dhalinyaradii quruxda badnayd ee aqoon-yahanadii ardaydii waxbaranaysay dhammaantood ay arkeen isbeddelka ay ka soo guureen, waxaa muuqataa in xisbigaasi yahay xisbi ka soo bixi waayay kaalintiisii. Inta Cabdirasaaq Khaliifi iyo Baashe Cali Jaamac oo looga dambeeya siyaasadda gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhood isla markaana ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo dhaweeyey taageerayaashii ugu badnaa ee ka soo digarogta xisbiga kulmiye isla markaana ku biira xisbiga Wadani. Waxaana ay sheegeen in gobolka Sool ay u tahay guul xisbiga Wadani uu ku awood sarreeyo. Maanta waa maalin weyn runtii, dad kulmiye ahaa iyo dad awal baan dhisayna dadan hore go-aan u gaarin oo ka mid yahay ururka Hillaac oo boqolaal dhalinyaradii ka tirsan yihiin iyo xafiisyada soo wareegeen. Waxaan leenahay waxaa ka soo guurteen meel qadiinle, waxaa u soo guurteen meel Ugbaadle, meel Rajane, meel in anfacaysa. Kulmiye waa ogtihiin wuxuu dhibaato geystay, wuxuu gobolladan gaar ahaan usii geystay, wixii uu ballanfuryo ku sameeyey, wixii uu axdi kaga baxay waa ogtihiin. Maanta dalku wuxuu marayaa marxalad xasaasiya inagura suuradii waynu uga duwanayn oo deegaankeenna iyo dadkeennu way uga duwanaayeen, way ka qatanaayeen haddii uu horumar jiray, way ka qatanaayeen haddii wax qalab jiray, haddii uu wuxuu laga faa'iiday Soomaaliland bulshadeennu waxaanay ka faa'iiday aad iyo aad iyo aad bay u yarayd marka loo eego xuquuqdii ay dalka ku lahaayeen. Inaad nala qaadataan barnaamijkii ay mudanaya ahayd inuu isbeddel dalka ka dhaco, isbeddelkaasoo aynu qayb ka noqono oo aynu ku soo dhacsano xuquuqdeennii, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynayaa Ahmed Bashir Nur Greek, Aerial TV, Laascaanood.